dib iyo dhila dagaal isisoguur ciidan qoryo iyo luqunjiris ayay ahayd xaaladda gobolka sanaad maalmihii u dambeysay, balse iminka xaaladdu waxaad moodaa inay ka duwan tahay sidii hore. ciidamada ururada 93aad iyo 110aad ee somalilan u fadhiyay gobolka sanaag bari ayaa badiba ku darsoomay ciidamada puntland. munaasabad soo dhoweyntooda loo qabtay oo ka dhacday deegaanka balibusle ee gobolka hailan ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka puntland cabdicakiim dhooba daareed, wasiirka amniga dowladda puntland cabdisamed gallan, xubno ka tirsan golaha iyo xukuumadda puntland, mas-uuliyiin kala duwan, qurbajoog iyo qaybo ka mid a cuqaasha gobolka sanaag. munaasabadda oo codbaahiyaheeda laysaga kala dambeeyey ayaa waxaa ka warbixiyay ciidamada soo wareegay gaashaanla sare cabdirashiid axmed jaamac. warkaygu waa dhan yahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa ciidankaygu waa annaga, waad garanaysaan wuxuu ahaa ciidankii gobolka sanaag ka howlgeli jiray. haddii uu ka howlgeli jiray, siyaabaha saraakiisha iyo guddoomiyuhu ay sheegayaan baa dhacday, oo ay ka mid tahay cadaalad xumo, oo ay ka mid tahay kibir ay ka mid yahay, oo ay ka mid tahay hadaallaba ku run yahay ay qorsho xumo. markii aanu aragnay inuu yahay maamulka aanu ka tirsanayn, mid annaga nagu soo duulay, waxaan go'aan ka qaadanay inaan la shaqeyn. waxaan leeyahay wiil baan rajo rajaynayaa, dhammaan waxaan leeyahay wiil baan rajaynayaa guuleysta. cabdijamaal cismaan maxamed oo ka mid ah golaha shicibka dowladda puntland ayaa soo dhoweynta ciidamada tan ka hadlay. ilaa saaka qolaha taagnaa aad baan ugu mahadcelinayaa ciidankii geesiyaasha ahaa oo hadday hor fadhiya oo saaxiibadaya oo in badan aanu soo wada shaqaynay, goob badan aan iska hornimi, talooyin badan iyo qorshayaal badan dartood aad baan ugu faraxsanay maanta inaan isu garab dhahay, anigoo aan xabada aanaan isku ridin, laakiin siyaasad ahaan iyo fikir ahaan baan iska soo horjeednay. runtii waxaa aada farxad noogu ah, waan aad iyo aad aan haddeer hadalku wax laga yaba ka iskaga qaldamo, aan runtii aana ka mahadcelin kar ilaaha awoodda leh oo aan addoommada u nahay aan uga xamdincelinaynaa. wasiirka amniga dowladda puntland cabdisamed gallan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka sanaag ayaa sheegay in dowladda puntland ay bixin doonto xuquuqda ciidankan, waxaana uu sidoo kale u sameeyey taliyaasha ciidamadan dallacsiin darajo. waxay ii tahay maantay maalin aada u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda puntland. waxaynu ka wada warhaynaa puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. waxaa jirtay taariikho adag oo ina soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee puntland soo maray. waxaan rajaynayaa ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay somalilandu ku hayso dhibta, sida gobolka sool iyo cayn, in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horeeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka somalilan, gaashaanla dhexe xuseen faarax aadan, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. sidaasi la mida gaashaanla dhexe cabdirashiid axmed jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. jaamac gaashaanle jaamac cabdi geesood oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee dhahar iyo soonaheeda, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe. guddoomiyaha baarlamaanka puntland cabdicakiim dhooba daareed ayaa isna madasha gabagabadeedii ka hadlay, waxaana uu u ballanqaaday ciidankan inay korjoogteyn ku sameyn doonaan helidda xuquuqdooda. maalintii la odhan jiray aydhiin may, dadku way ilaaween. maalintaad soo goosa ka dhawaaqdeen waxay ahay 28 may. waxaan u bixinaynaa blue day bayn u bixinaynaa, maalinta bluga bayn u bixinaynaa. waa maalin laga xusi doono puntland, waa maalin laga xusi doono sanaag. aydhiin may intii laynagu wareeriyeyna 28 may baynu haynaa hadda wixii ka dambeeya. waxaana suurtageliya waydinka. arrinka labaad, waxaa laga hadlayay xuquuqda, annaguna waan korjoogtayn doonaa, waan korjoogtayn doonaa. waxa weeye waxa mas-uuliyadoodu, mas-uuliyaddiinuna waxay saaran tahay waa mas-uuliyiinta puntland, ama xildhibaano ha noqdeen, ama xukuumad ha noqdeen, ama waxa weeye shacabka puntlandba ha noqdeen. taa iyada waxba ka seexda warwarna ha ka gelinina. ciise maxamed ciise, wararka SBC dhahar.